أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أرواد السلام يا ما مليون وقارق مال الله وجبي قارقي بقى مال الله وجبي كشاكيه نو قرس لا بالله انا وحب لا قرنين نو هي نو قرس قارقي بقى الله وجبي وجد مال ياله هلكا سايدك تصايا ايش اسوي ياله ورمي وقالك ياله حقيب ياله ورعاو وجد قارقي وقالك ياله halka wa ka yaala gaarigi ba cilad nooga jabay way dhacdaa hanno hanno hadal maaha hembererese arag maaha arag maaha hanno hanno hadal maaha hembererese arag maaha bam hadana bam bam ba barteena balaha la iskar faayay anaga u socono guriga yagii kalaadi oo ka nimid gaal kacayo ayaa gaarigi goob cilad nooga jabay قال لي way dhacda adeerad kaysigeeda lahaw dadada biyaha wada wajiga huruud baa ii marsan kiyaalaha iska saaraya oo kiyaalaha iga saar wajiga waxa ii marsan taqaana huruud baan wajiga marsan qoraxdan ku qayirmaya inaan gurigeyga joogaad moodo qado karinayo way dhacda ko waxa aan wadeen isla way jiray ba ayaa mahaga oo wacan waqtigayga ina wada jira dabatana sidii walaalashanta ee wadaaga calan isweeshana wada quraan saarnayno annagoo badan oo kooxo gaariga saaran halkaan afar fadhina ha fadhida faro way dhacdaa intaan baraka telefoonka dhigto intaan waxa leeyahay kaamirada dhigto markaas qabto halka ma ordaa ma saqleeya horta doorkan hadaan ku noqdo hawd aniga oo insha allah biidnillaahi kariim aniga oo hareerigii wacnaayo wardheer ku sabara wardheer iyo walwaal iyo wadanko dhan baan soo mari doonaa bikos gurigii ma dhameeyey waxa u dambeeyay soolradii baa hadda loo soo xirayaa injineerkii soolrada xiray rakaabkii gaariga saarnaa ninkii gaariga iska lahaa suuqu aaday magaaladu aadayo dee wuxuu doontay inuu gaariga samaysto anagu laakiin kaanan afka taagayna mar haddaad biyahaaga haysatid magabeela geedna aada geedka qorax fiican xataa male geedka maarata hooskiisu taltal iyo tala-aan u yahay geedka hooskiisa xataa waa taltal iyo tala-aan dadalkaani kaamirada ma ogola tama gabdho qurux badan baa ila socda qurux badan maasha allah biyo dahaba xariirkan gabdhahooda waxa lagu yaqaanaa xariir baa ila socda kowdhaaya yaa anigo labeen lahoo huruud saa isugu soo jiiday eedu ku dhiga huruud masane yaa ku dhiga waxa weeye ma eedo iskumad weye ma fahanti waxa weeyaan anagu xataa safara gaarinimo intaan ka qabno iyo gabanimo intaan ka qabno huruud baan saa isugu jeedaynaa reeraha iyagaa nagu dhalay laakiin say noogu dhalay nooguma dhaqdaan waalahi naga rifaan yaa noo qaris naga daa imaada reyaaro dhifka saa idii ammaanaynayo ulahayn gabdhaha quruxda badan baa reerahaas ka dhashay ulahayn ya almajirtaniya walaahay gabdhaha quruxda ma ka dhashay in maad riyaal idinkuna haasa noogu habsanti maad naga kaca qoraha naga qaada xirnimana siiya maad riyaal walaahi billahi talaad dad dad barta ka fiicantay
anyway asxaabey horta wayahan garowan aaday waan ku soo raaxaysat xamiyo marbada intaa labisatid labisiga dheh wallahi bilaato lay garow haddaad tagta kii labisa hawaa gabagabeeyey yaa xamiyo walba kaba dhadheer intaad xiratid oo labisatid gabar asxaabtaa kuu timaado nin anigu ma raaco anigu faarxinka ma raaco anigu gabdhahan raacaa gabdhaha ii imaada gabdhahan raacaa soo casheeya soo basharnaa waa soo qosolnaa estarays free annagoo ah meelahaygaa soo leefleefnaa soo noqonaa saxay baan usoo qaatay galaadi okay ma fahanti mar haddiise gurigayga inta la iigu xiro soolarada oo intalaagada daarto oo baraf dhinac iiga samayso oo dhinac askriin intaan kasoo gato gaalkacay askriin gashado oo dhinac neef yaroo dhaylaa intaan soo gato oo xirxirto yaryaraysto aan jam isku siiyo waxay jilicsanba jokasi iska jarlaysko ma jecle wardheer baa laba tilaabo ii joogto dee wardheer baan u dhaqaaqayaa markaan u baahdo inaan internetkii xoogaa iga daciifaan dee gobolkan tegayaa gobolka yaa wadaada loo maru balab yaalay hallo wardheer dal wanaag wadada loo maru yaa dheeman yaalay hallo wardheer dal wanaagsanayda wadaada loo maru dheeman yaalay hallo wardheer dal wanaagsanayda queen mms kordahab yaa dalkaygii hooyo joogta gaari hadduu kaa jaba geed harkiis iska harso ku layrso lac isku sii isku tuur qalabkaygao dhan halkaan ii yaalaan boosadaydii iyo alaabtayda halkaan ii wada taala wax loo joojinayaaba iska yar wax loo joojinayo ciidayadii baan joognaa calanka calamadayadii baan hoos joognaa barwaaqo gabdho afrikaana oo east africa ah baanu nahay oo dalkooda jooga ciidaan joogna waa ciidii east africa cagaayga xaa ku boora inta anoo cagaaygu labeen yihiin soo dhoof soo baxay baan intaan soo weysaystay cagahayga waxaa saas u cadeeyey soo weysadii weeye mujeeda wax la qarinayo mar naya cagacada igu caaya beri naya cagahay naya cagacada igu caaya waxaan kala jeclahay mar adduunka ilaahay waxaan u jeclahay qofkay caaya waabaa maxaa jira laakiin markaay cayda dada kale intaan garowa joogay wuxuu jecsanba cuqas ku hayay xoogaa weyd baa isoo fuulay saasaan dareemooyaa waa dareemooyaa waryaaro waa dareemooyaa inaan soo naaxay waa dareemooyaa waryaaro waa dareemooyaa so faadamo inaan ka barana waa dareemooyaa waa dareemoonaa so waxaad ii sheegayaa asxaabteeda sharafta ahayd queen mms oo meel cilaa gaari kula jabay ka sheeke raa baa ka yeertay gaarigii marka bir baa ka jabtay yoalkamaabar marka horena waxaa naga soo jabay marka horena taayir baa naga soo banjaray markaana birtaasaa naga jabtay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin innaa lilaahi haddaad aragtid adigoo shil adoo gaari saaran haddii wax ku gaaraan waxaa la dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluflii khayrun minhaa dhaha sababta waxa weye rasuulkeenaa yiri maxamed calayhi salaatu wasalaam kabtoo kaa go-dana allaha ka dhigee dhibaata hadday kugu dhacdo ducadaasaa ilaabinina waa ducadii baraha bulshada igu soo tuurtay maalintaan walaalkay meesh makhaayadiisa tegey ee uu yiri lama hadlayo oo lambarka khaladkaa la isiyaana innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun allaahuma ajibnii fii musiibati wakhluflii khayrun minha markaan ka dhaqaaqay oon gurigayga tegay ee aan casar tukaday ee aan arkay gabar ooyeysa ee aan ku dayday ee aan lifeka soo life maba aqoonin videoga aan soo duubay oo aan baraha bulshada ku tuuray baan intaas oo ummad ah u yaacaysa habaaba from today haddaad youtube furatid oo youtubeka dad kuu fiirsan waayo waqtina kaa galay ducada ha iloobi ninku hadduu inta waaga hore ku shukaansan jiray hameen walba casho ku geyn jiray oo markuu guri ku geystay uu kuu gooyo asxaabtiisa ku noqday ducada akhriso wax kasta nasiibo kastood aragtid dhib kasta wax kastoo kugu ah ducadaasa iloobi hadhow maamalyuun baa ii sheegtay saas afka xunkaa iigu soo taaga anoo wax walba idin bara waxay dhexdaa because inaguba hooyooyinkan iyo abayaashan caasi waynu u badnayn sama marka waxa weeyaan habar wax walbaba sheegto caasi lagu yahay way dhacdaa war waa kuwintii war waa kordahab oo gaari meel cidlaa kula jabayo haddaan idiin sheegi lahaa reer galdegobow lifekaa i diiday waxaan rabay inaan dhaho waryaa reer galdegobey ushaa ii keeno warbiyo ii keeno war iisoo yaacay idinkoo wada yaacayo oo wada moota nooha wata iyo brobox saa u wada saqlaynaya dii imaan lahayd laakiin nasiib wanaag waxaa i diiday lifekii baa i diiday inuu ii shaqeeyo bcause waxaa iigu jira dhaata iigu jirta anteenada xoogaa iga fog marka
way diida mahana life baan inta idin kala waxaan oran lahaa reegal dagabo wariya taageerahayga warigu soo yaaca wargeedkaasan hoos fadhiya meesha biyo maran oo dixda ah intaan la gaarinin ma taqaanaayo to tuurdibi la gaarin magaalada wax yar laga soo baxo magaalada dhinacay naga la sibantaha intaas ay magaalada masajidkii halkaas ku ka muuqda iyo magaalada xagaas guriya naga xiga halkaasuna guriya xataa naga sii horeeyo koor dhulkan qof baa iska leh dad baa dhulkoodi fadhiya unuka iska dhilahay dhulka nooka waan salaama yaa reegal dagabo magaaladiina aan fadhiya maanta gaariga halkaas nooga jabo ma fahanteen waan salaama yaa waan jeclahay wax kastoo dhacaba waxa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa qadar ilaahay meel kaan dhawaan ku soo tukanay wallahi alxamdulillaah ana barwaaqaan ku jirnaa hore waan salaama yaa channelka ii kala kiciya subscribe ka saara oo thumb ka saara oo share gareeya warsuulka taaga ila sul waa idinku yaalay maxaa rasuulka u dhaqaaleysa shaqo badan ba ma qabtay ku shaqeeya aniga ii taaga waa aniga iyo galdigo barxadeedi banaanay kasa gaariga nooga jabo wallahi billahi taala way nagu dhacdo halkaasu nooga jabo gaarigi wartaasu nooga jabo gaarigi laakiin waa ducaysan yahayo daabadka daahir muuse gaariga daabadkaayo daahir muuse oo ducaysan iyo daahir muuse oo ducaysan gaarigiisa oo ducaynayna insha allah wuu hagaagaya wuna hagaagaya gaarigaas intaasaan la socday alxamdulillah rabbil caalamiin wallaahi alxamdulillah in badan baa ilaahay nagu nabadgelin jiray maantana ilaahay dhibaato naguma gaarsiine wax yaraa saqiiraa ku dhacay gaariga marka wuu hagaagaya waa maamuliina salaamaya waan jeclahay yaa markaad aragto alla kuwinteenni ma dhiman waa nooshahay ma dhiman lalalalal waa noolahay biyahaas qabowna waa haystaan galdiga kusoo gadanay waa giyaa jaato marka waxaad leeyahay aan isu kala kicino wadanka waa ku haystaano ciida gududan keeshan ciida wariyaa reegal dagabahey wariyaa reegal dagabahey war ciida gududan fiiriya fiiriya ciida gududan fiiriya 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 ciida gududan fiiriya fiiriya reegal dagabo maidin soo xiraa maidin soo guntaa kuwa qurbaha joogo maidin soo guntaa ciida galdagob maryar inta kugu soo xira ma kugu keenaa qurbaha meelka ma kugu soo diraa aad baan idin jeclahay aad baan idin salaamayaa soomaali oo dhan meel kastaa joogtaan iyo inta afka soomaaliga ku hadasha waa kuwintii oo gaarigii meel cidla la fariistay way dhacdaa imisuu gaari cidla la fariisanay dhiiquintuu gaarigu dhiiqa nala galo haddana naga banjari jiray alxamdulilaahi rabbilcaalamiin warbaa baa baa idin lahay asalaamu calaykum.